deegaanka wiisil oo ka tirsan deegaanada galmudug ayaa waxaa tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawishta galmudug. Tababarkani ayaa waxaa bixinaya ciidamada daraawishta galmudug saraakiil ka tirsan iyo weliba ciidamada xoogga dalka qaar ka mid ah. Tababarkan dhalinyarada la soo xiray ayaa waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha al-shabaab iyo weliba sidoo kale cid kasta oo lid ku ah ammaanka deegaanada galmudug. Tababarkani lagu soo xiray wiisil ayaa waxaa dhalinyarada laga soo kala qoray deegaanada kala duwan ee galmudug, iyadoona la doonayo in ay u adeegaan shacabka reer galmudug, isla markaasina wax kasta oo xasiloonida galmudug lid ku ah ay ku ciribtiraan. Saraakiishii ka soo qayb gashay xiritaankii tababarkani ayaa waxay u soo jeediyeen dhalinyarada, isla markaasina kula dardaarmeen in ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u adeegaan. Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawishta difaacadda hadda lagu tababaray ciidanka wiisileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawishta, waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka qawaarijta, ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanaya alwan waa ugu jireen, waa ciidankii oo joogay hore u joogay marka baalka uu jiray, waxaa loo furay tababar, shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalo nimanka qawaarijta meel kasta uu joogo. Waana sii soconayaan tababarku, tababarkana waa feyskii labaad oo loo soo xiray ciidankan, feyskii labaadna waa bilaabanaya haddii rabbi idmo. Ciidankana waxay ku darsami doonaan ururada daraawishta, waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday, waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka qawaarijta. Mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiina iyo dalkiina ugu soo dhiidhiseen, idinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin, idinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa macallimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruushay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan, baan si gaar ugu mahad celinayaa. Ciidankana waa ciidanka culimmada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah u dhalay noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaan doosta ahaa. Sida la socotaanba Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa, ciidamadeedu waarsa iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annaga noo soo doona jirtay libaaxii of Afrikaan ahayn.